shir degdeg ah oo looga aansanayo diyaar garowga ka hortagga COVID-19 oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka galmudug iyo hay-adaha caafimaadka iyo nadaafadda ee galmudug ayaa hadda ka furmay magaalada dhuusamareeb. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka galmudug doctor cabdiweli axmed maxamuud ayaa shirkan furay, wuxuuna sheegay in ujeedkiisu yahay sidii loo sameyn lahaa ka hortagga looga gaashaamanayo furitaanka COVID-19 maadaama kiisii ugu horreeyay laga diiwaangeliyay dalka, gaar ahaan magaalada muqdisho. Dhinaca kale, agaasimuhu wuxuu sheegay in la diyaarinayo koox caafimaad oo magaalada muqdisho u aadi doonta tababar si loo sameeyo kohorta, wuxuuna xusay in dhowaan qalabka baaritaan la soo gaarsiin doono galmudug. Annagoo ka jawaabayna xaaladda degdega ah ee dalkeenna iyo adduunkuba ogolay ee ku saabsan cudurka aadka u faafay dilaagana ah muxuu ahaayey coronavirus 2019 oo dhab ahaantii kumanaan dilay, kumanaanna ay isbitaalada ugu jiraan, kumanaanna ay riski ugu jiraan inay cudurka qaadaan, kuwana kumanaan kalena ay cudurkii qabaan oo aan weli calaamadihii ka soo bixin, waa arrin caalami ah oo muxuu ahaayey lagu tilmaamay public health concern of international muxuu ahaa concern ah oo yani worldwide pandemic noqday, already lagu dhawaaqayn oo pandemic yahay, border to border, country to country, within country, meel walba ayuu ku faafay. Case-ka ugu horreeyay waxaad ogtihiin in la report gareeyay wasaaradda caafimaadka federaalka, ay confirm gareeyeen in laga helay dalka Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa uu kama dhigna Muqdisho laga helay, Muqdisho laga helay kama dhigna, waxay ka dhigan tahay iyadoo dhuusamareeb laga helay, iyadoo laga helay Garoowe, iyadoo laga helay Baydhabo, iyadoo laga helay Kismaayo, iyadoo laga helay Hargeysa, dhammaan macnaha hal kees haddii Soomaali laga helay macnaheedu outbreak waay. Cudurka noocaan oo kale markuu yahay outbreak Soomaaliya hadda macnaha kama dilaaca qofna ma dhihi karo. Hal kees oo la helo oo cudurka noocaas oo kale outbreak waay, yacni already waa ka dilaacay Soomaaliya. Dad badanaa riski ugu jira, dad badanaa safar ka yimid, dad badanaa contacti sameeyey. Waxaan maanta isugu nimid marka mas-uuliyadaana wada saaran, qof walba meesha uu joogo mas-uuliyadaa ka saaran, haddana waxaana saaran mas-uuliyad guud oo muxuu ahay ku saabsan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer galmudug caafimaadkeeda. Annagoo kaashanayna wasaaradaheenna federaal iyo heer dowlad goboleed, ma ahan wax wasaaradda caafimaadka keliya ay qaban karto, ma ahan wax wasaaradda waxbarashada keliya ay qaban karto, ma ahan wax wasaaradda oo gaadiidka iyo muxuu ahaay duulista hawada ay qaban karto. Waa wax u baahan inaan dhammaanteen ka midowno wasaaradda caafimaadka liidka ah, laakiin keligeed ma ahan, keligeedna ma qaban karto mana qaban doonto, laakiin hoggaanka iyo isku duuga iyo tababaradii iyo shaqadii qabashadeedii ayay u diyaar tahay wasaaradda caafimaadka inay hormuud ka noqoto haddii la yidhaahdo. Annaga marka team waxaa la diyaariyey tababar sameeya oo Muqdisho lagu soo tababaray, maamul goboleedna la soo keenay. Teamkaas way soo laaban doonaan xarumaha dadka ka shaqeeya, dad laga doortay oo dadka emergency-gaas u istaagi doona ayaa la tababari doonaa, iyo dhaqaatiirta, si ay ugu diyaarsanaadaan response kastoo loo baahdo iyo tallaabo walba loo baahdo fuujirka soo socda. Supply-gay muxuu ahaayey loogu talagalay maamul goboleedyana mar dhowey soo gaari doonaan oo arrintan lagu baarilaa. Arrinta baaritaanka aan ka hadlayno oo la rabo in la kala hubiyo waxa weeyaan, dad badanaa waxay u haystaan in case-ka arrintan ku saabsan lagu baari karo dalka gudihiisa. Waxa la cabirayo oo airborada lala taagan yahay waa temperature-kaaga in la cabiro, heerkulkaaga, si shaki u bilowdo qofkaan dadka goos looga saaro temperature-kiisa in la cabiro. Waxa la hayo waa intaas, laakiin South Africa ugu sokeysa si sax in loo baaro case-kan macnaha area-da noo dhow anaga. Taas marka dadkii macnaha qalabkii wax baalka lagu baaraayo meeriya la iskaaliyay, marka kiisan lagu dhahay waa temperature-an qofka la taabanayn waa kan kale, soo lama taabto kalxanta iyo laga mageliyo carabka iyo muxuu ahaa rectal-ka, iyo kan waa midaad qofka taabanayn oo just inta ku taagtid oo temperature-ka kuu sheegaa. Marka haddii qofkan temperature-kiisu 38 iyo uu maraayo ka badan, macnaheedu qofkan waa qof laga shakin karo, qof safar ka yimid ama diyaarad ka degaana uu yahay. Muxuu ahaa qofkaas gooni in loo bixiyo, karantiin lagu sameeyo, sababtoo ah lama hubo inuu kays yahay weli, kadibna baaritaan laga qaado. Hadii Maqsuud Cabdullaahi Maxamed, Star TV, Dhuusamareeb.